waxaa jiray hal wiilaa jiray oo yani asxaabna ahayn saaxiibo oo isku dheerna ahayn oo xiriirna dhex mare wiilkaas waxaa waaye. Asalaamu calaykum, waa walaalkiina si naxariis leh. Halka aad nagala socotana waa si naxariis leh vlogis. Waxaa marti iigu ah walaashay Qaalida, Shukri ama aad u taqaanaan hee, maxay caan ku tahay? Waxaa barnaamijka si toosa iigala socon doontaan dee su'aalihii aad isku naqiinay ee ahaa su'aalihii halkaanaad igala daawan doontaan aniga ma soo hormarinayo, balse marka hore aan ku hormaro soo dhawow. Aad iyo aad aan ugu dhabahay si naxariis leh vlogs. Waxaan rajeynayaa insha allah su'aalaha inaad ii khafiifisid soo maaha, si naxariis leh ii weydiisid ilaan adaa isku biday si naxariis leh. Thank you. Waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaaday, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Shushu Cabdallah, magacaas dabcan waxaan ka dareemaa in Shukri laga soo gaabiyay Shushu markii la dhaho sax wasaxana soma. Okay, before intaan su'aalahayga bilaabin, horta asxaabta qaar waxaa laga yaabaa inay Shushu Cabdallah bis ku yaqaanaan laakiin aysan ku aqoonin magacaaga saxda ama oo saddexan. Marka hore inaad isbartid magacaaga saddexan noo sheegtid. Awalan magacayga saddexan waxaa waaye Shukri Cabdullaahi Cadow, magacayga saddexan waa saas. Maasha allah, meeshaa ku dhalatay ama aad kusoo barbaartay? Meeshaan ku dhashtay waxaa waaye Muqdisho, kusoo barbaaray Kenya. Kenya kusoo barbaartay, Muqdishona waa ku dhalatay? Muqdisho ku dhashtay. Maasha allah, waxaan kaa rabaa dee dabcan markaas waxaan umaleynaa adiga Sawaaxiliga waa isku fiican tihiin. Barnaamijka dhan ba Sawaaxiliga aan u bedelaahay ila tahay. Intaas yar waa kaftan. Shushu Cabdallah waxaa tahay gabar geyiga Soomaaliyeed laga yaqaano, ay ku xiran tahay almost tiktokgeeda ama aaladda tiktok 500,000 iyo dheeraad. Waxa waaye subax badan waa u soo kacday in heerkaas aad soo gaartid, balse dadka hal shayaa ka maqan oo ay rabaan inay ogaadaan. Qof walba oo caan noqdo maalin un qof buu ku abaal sheegtaa soo ma? Qofu wuxuu dhahaa nolosha maanta aad gaarsiisanahay ama heerka aad gaarsiisanahay, wallaahi waxaan abaal u hayaa qof hebel oo heerka isoo gaarsiiyey. Yaa noo tilmaamaysaa noloshaada qofka qarsoon dee inaad caan noqoto ka dambeeyey ama aad u mahad celinayso? Yaa waaya isleedaha. Horta waxaa u mahad celinaya waxay tahay hooyaday macaan. Haddii aan yacni tiktok maanan kusoo biiri lahayn haddaysan hooyaday wax walba raalli iga noqoteen, ama caan maana noqdeen hooyaday haddaysan wax walba raalli iga noqon lahayn. Alxamdulillaah, garabkeeda, garab istaageeda, farxadeeda, dhibaato walba aan ula kulmo inay iida igarab istaagto, taasa sababta inaan yacni heerkan kusoo gaaro hooyaday u mahad celinaya. Maasha allah, macnaha waxaa leedahay dee kalsooni hooyaan intaan kusoo gaaray. Haa, sababtoo ah dadka badanaa dhalinyarta waalidka amro. Absolutely. Waalidka waxay ku amri karaan, yani waxaa laga yaabaa inuu qaado hooyada tiktok ma isticmaalaysid. Absolutely. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa dad kale inay warka soo maqasho ay kugula yimaado ay qaado hooyo saas soo maqleen ma isticmaalaysid. Iyadoo micnaha negative laga soo siiyey meeshaas oonan ka warhaynin. Then sidii kusoo gaarto markaasna lagugu adkeeyo. Hadda yani maamooyinka qaar waxay aaminsan yihiin tiktok inuu wax xun yahay. Absolutely. Oo yani tiktok dhanba uusan fiicnaynba, laakiin alxamdulillah hooyadeeda ilaa heerkan soo gaarsiisay oo aad faraxsan wax walba. Aad iyo aad halkan hooyada Qaaliyo waa ka salaamayna. Waxaan leenahay hooyo halkan aan kaa salaameyna, mama Shushu Cabdallah halkan aan kaa salaameyna. Waxaan rabaa su'aashaan inaan kasoo gudbo dhankaas familka markii laga soo tago, shaqsi social media ku jiro dee oo qiimo kugu leh oo aad dhihi karto horumarkeega iyo caanimadeeda ka qayb qaatay, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqo, oo aad maanta noo sheegi karto because of dadka kale ee caanka ah ee caddaanka. Markaa aragno qofku markuu meel soo gaaro wuxuu dhahaa qofkaasa wuxuu ahaa my best friend, oo dee markaasna la dhihi karo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg qofkaas la'aantiisa heerkan ma soo gaarin. Soomaalideena way ku yartahay in qofka kale
credibility gaas u siiyo ama mahadcelintaas inuu siiyo hadduu qofkii uu ku daawanayo isagana dee niyad ahaan ka warqabo inuu meeshan ku soo gaarsiiyey markaadan dhihin ma jirto qof isoo garab qabta anaa caankaa noqday waxaa laga yaabaa dee hadhow in oo qofkii qof kale uu caawin lahaa inay sababtaada darteed uu uga niyad jabo inuu qof kale uusan caawinin laakiin hadda waxaan rabaa qofka haddaa ii sheegi karto waa kuma qofka shushu cabdalle heerkaa soo gaarsiiyey waalidkeeda markii laga saaro horta ani markaan tiktok soo biiraye kow keligeygan kusoo biiray shaksi ahaanteedaan kusoo biiray okay. qofna iguma dhiirigelinin qofna iguma soo dejinin tiktok ayn aalada la dhahaayo okay. anigaan soo degsade anigaa isticmaali jiray kadib waxaa isbarannay asxaab okay. kooxaan noqonay maasha allah sidii haddana kusoo baxnay oo maalagu kusoo galnay okay. asxaabtaas maxaa waaye mursal iyo sadaam iyo luuse iyo kuwax dadka sida asxaab ahay waw laakiin tiktokgeyga first of all keligeyaa soo taagnaa markaas kadib waa asxaabi marka aalad si fiican u bartay okay. so markaad waxaa leedahay gruubkaas waaye gruubka dee hadda heerkaas aan isla soo gaarnay oo aad maanta umahad celinayso waw asxaabtaasna halkaana ka salaamayaa sadamkeyo mursal guxaye loosey afartiina waa halkaana idinka salaamaya maadaama aan ka dhex waayey intay carbaabtay gabar soomaaliyeed waxaan gartay gabdhaha soomaaliyeed inay ragga ka fiican yihiin jaaniskaas waa ka faa'iidaysanayaa aad iyo aad baa markasta u mahadsantihiin sida walaalahaad u garab taagan tihiin su-aasha xigta waxaan rabaa waxbarashada levelkee ka gaartay noloshaada waxbarasho ilaa waxaan gaaray ilaa iyo heer jaamacadaan gaaray maasha allah jaamacadna muqdishoan ku dhameeyey alxamdulilah okay jaamacadda muqdisho aad dhameysay mise jaamacad kale muqdishoan ku dhameeyey jaamacadda aad dhameeyeyn waxaa waa SIU Somali International University okay maasha allah jaamacaddaas aad dhameysay kulliyadda maxaa bartay medical waxaan bartay laboratory okay so marka qaybta dhakhaatiirtaad qayb la tahay shaybaariste ama lab okay waxaan rabaa su-aalahaas waxay ahaayeen su-aalaha soo dhaweynta shushu cabdalle inay naga orodaa diideyne isku adkeynta haddeyna oo bilaabane shushu cabdalle weligaa xiriir ma yeelatay ilaa meeqa mar wax badan ma yeelanin dad oo yar kooban leh okay xiriirkaaga qof ma jiraa maanta qalbigaaga saameyn ku leh ama aad isla socotaan ama aadan isla socon laakiin markuu kugu soo dhaco dee xusuus wanaagsan aad ka haysatid ama qalbiga aad ka leedahay qofkaas haddii mar un aad isin lahaydeen way fiicnaa lahayd horta wax walba calaf waay xiriirkaa la sheegaay waxaa calafka kale waxaa jiray hal wiilaa jiray oo yani asxaabna a ahayn saaxiibo oo isku dheerna a ahayn oo xiriirna dhex mare wiilkaas waxaa waaye uu guursaday 2018kii guursaday 18kii aroose kadib waxaa waaye jaceyl oo dhanba waa ka aamin baxe oo waanba nacay bo kadibna waxaa waaye caadi hadda social media iskaga dhex jiraa asxaabteeda iska badan saaxiibadeeda badan alxamdulilah adaa ugu xumahay dee inta yaran hadda intaa iiga sheekeynaysa waxaa waaye ilintaa iga imaan tagtay sorry inaan dib kuusoo xasuusiyo ma laga yaabaa qofkaas isaga ah nolosha haddaad mar kale is aragtaan isagoo xaaskaas leh inaa aqbasho oo marwadiisa labaad aad u noqoto hadduu asaga kuusoo bandhigto horta wax walba waxaa waqtiga waaye anii asigana waxaa waqtiga iskula joogna waqtigii dhammaa calafkii dhammaa laakiin hadda haddii waa jahanis labaad intay isku heshaan uu intuu ku imaado ku dhaho kalsoonideena dib u dhiseynaa miiga aqbalee marwadeeda labaad inaa noqoto sababla-aan manaa dadka inay lagu labaysto necbaa no waa jeclahay caadi laakiin haddeer qalbiga wax walba qalbi waa mugte okay qofka qalbigaaga markaa jeceshay hadduu ka go-o si mar kale inaad jeclatid wagu adkaana adigaba okay nolosha waxaan ku weydiinayaa ma aqbalaysaa mase dumarka qaarkood oo kale aad xisbigooda ku jirtaa ninkaagase ma u ogolaan lahayd inuu labo ilaa iyo saddex guursado anaa u horeynaa horta
لكن إنه لو بقول له بيو سدح لقاعد دابا كينه أفر لقاعد دابا كينه وأقبل ليسا. ها إنك استطاع حنون إسكته. لكن وأقبل ليسا وقشة. سريعة. شو شو عبد الله ما شاء الله وحن ربا هل سؤال وحنونه. آه وأذاك مركز الله في اليوم. سيدا كلامنا مركز الله إيوه وح إسكسم بالله. وقتي كان هذا الجوع أما عسري كان هذا التاجية. إن جبر سوماليا ميدب كذا أي لغانتو أما أي ميدب كذا أي صتو أبي أو أدكته أيضو أصحاب أما صاحبو جالن جغرية أما كويرة هذا مهما هدي أي قاتم بمجد إيه دقنا مذو ميدب كذا مذو قا مها كقول لي إناد هي صتو وأد أدور بدي إناد عدان كي ياسا إس عدين تأيناد آدويسو أرد قفل بحاوة جويسو ليه أوكي أنا بجويس كي غنو وحاوة إنان وحدة وآمر صنع هادير أنا مدى هاي العقب ميستي وحاوة قط ميستي الحمد لله وايستا لكن قلبي وحب كإمانا مضبك فكر مبو إنا واحد اسمريو أما آن واحد استعماله ويلقي مسكح لي حتى مقصود يعني أنا قبطة صاحبة إن جامعة صلي لن جمع مركي قلايان ميلها او حلوقت كذا بشرياش ايه ميلها كلا تكريم اللوقت ويرش ماشي جوغانا بحيدي جرين اذيبا مدودي ما وحقا تتأذيناني مكاس انا سيري وخص الجرين شبك دي جروا كسيد الجرين اسحابتي ذا لكن مراعي جرى امركي وحقا ذنايا لكن اله امركي سقفوا البوحاوة اله وحوا لجعل هذا انا واب نعبا هدو مركان كفتن يردح قليو ضادك قاركود مركان مريستو وقتي قام بلاني وحي وقصو دبنا عام دو مركا قار not all make up يا time cast even make up كحتى كامو مقلو يعني natural system كأذا كو قناع سن ميسي أنا قناع واو ما شاء الله وحن مقلي جري 1 in a million عيال لغي هلا قف إلهي أبو رستو أوسي كو قناع ما شاء الله وليبو حنكو أمانا يا أسطورادا عاد استعماشو ماركي لو إيغو قبنا حقالي سوشيال ميديا أيغو آنان سيدادو قلبو أسطورنين حنباليان كولايا هاي ميليب كاغا عاد أدكيسانا حنباليان كولايا هاي سو أشان وحن ربا حدي عاد سوشيال ميديا سو قشي وحالا كل ميسان لبو وجي وجي فرحادي وجي مروغو ماركي لقارو waxaan rabaa inaan qayb ka weydiyo noloshaada mar inaad qoomamaysay oo aad ka qoomamaysay social media ina soo gasho murugtaas dartii ma jirtaa inay mar ku soo gaartay mar way jirtaa ha okay oo yaani maxaa aan ka dhigay maxaa aan u qotay laakiin shalleeyto waxa ma fiicno absolutely alhamdulillah wuxuu buu ka gudbay مركز حيد مرة مقدشة جوبني أو يعني حتى أنا مقشرية لقيا وا مردت بين إيه قطبين أو يعني أنا بين إيه شيئين وحياة بقلدن إيه قطبين الحمد لله إله وحاول قلبي وقت كي إله وحاول قف كرنت شيئا قف كبين شيئا وقل أجي سوى نعكسن بين وحاول سيد البنان بين رد ملها absolutely yes وحاول وحا أنا أهين لما نقناه absolutely وحا أنا لي أهانا عبول بلي جورة دي عبول بلي إيش يا جنا محاو ما بنكون هاي بس وما هن شو لي أهانا yes. كم بدله yes. مركز أمي كقول ممي الحمد لله لكن هذا محرم أوكي نروش معلم ورو بابا ميل بيتا جنته فرحة عن أسوجي سنو حلقة فرحة شيء عظيم يصير كفرحة جلسي أما قف أنتو كهر إمادو هذا الأديق أطيري سفني قف إير الجلين النقطي أما وحيابه كفر حد جلين نلش مركع ركتو في علاقات سمي ساعة خرمو دار مرول بس مستا صوبت مرول بس كفر أحسنها يعني الحمد لله لكن فعل ده علاقات سمي ساعة أو كفر حد جلي سو أما باك سايد كاجي إما ذا واحد كفر أحده أو خرا أو تسمي ساعة دي دار ما حسست أوكي markan waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay su'aalahayna waxaan rabaa hadii lagu dhaho shushu kala dooxo wiil jiimka qaaday six pack leh
iyo wiil calool leh ka dooran lahayd? Maxaa ku jeclaatay? Caadi okay, waa kaa gudbiyey gudarin dhalinyarada Soomaaliyeed. Okay, waayaa wiil gaaban iyo wiil dheer kee dooran lahayd? Sembre dheerkaan jecle. Sababta? Markaasi dheeryaan qalbigiisa u dhawaanaa. Wow, another level. Okay, wiil hanti haysta oo Soomaaliya joogo iyo wiil aan hanti haysan ee qurbaha jooga laakiin xaas leh kee qaadan lahayd labadooda? Kan Soomaaliya jooga hanti u haysta laakiin xaas ma laha, kan qurbuhu jira laakiin xaas u leeyahay kee labadooda dooran lahayd? ninka ani aa is-aroosayno waa inaa ani horta ugu horeeya haduu calafkaas igaarsiiyo. Laakiin jaaniska qurbaha ku jira meesha qurbo wuxuu daraa malaha jaceyl haddaa qofkaas isku qabno uu xamar uu ii joogo lacag xitaa waxay daraasa malaha. Laakiin wax walba jaceylka igaarsoonaya hadda wiila shareer xamar oo jaanis weyna haysataani maa ka faa'iidaysataan? Haddaa qurbi joog hataa hadda ay jeclaan. Okay, waxaan rabaa wiil bidaar leh iyo wiil calool leh inaad kala dooratid. Bidaar leh waay wiilka bidaarta leh u doorbida oo kan caloosha leh uga orday? Ana dadka igu dirowsa sababta waa fiiri jima gelin kartaa waa la dadaali kartaa. Maxaa turkiga geynaa timo soo yeelay? Walle wiil calool leh waa laga orday, cidna kuma rabto. Adeer iska jara dhajiib raggow gabdhaha allah saas ay laakiin kaligii ma aha may doqas oo kuwada simantihiin. Okay, waxaan kaa rabaa taleefanada Samsung iyo iPhone kee jeceshahay? Hadda iPhone aan marka jeceshahay. Okay, laakiin jabka waxaa soo mara Samsung. Okay, noloshaada markaad jaaniska haysato oo aadan shaqo qabanaynin maxaad jeceshahay inaad waqtigaaga siiso? Inaa familkayga waqti siiyo, siib hooyada inaa waqti siiyo. Okay, aan la sheekaysto. Okay, mar walba familka waqti waa la siiyaa, mar walbana waxaa waa la isla joogaa. Marka haddaan wax haynin hooyada dhabteeda ku seexanay iyadaa iskala sheekaysanayso ma? Waxaan ku weydiinaa maadaama caanaa tahay TikTok aan leedahay, ma jirtaa aalad kale social media ku leedahay? Instagram iyo Snap aan leedahay. Facebook iyo YouTube? Facebook baa leedahay, laakiin YouTube waa lahaa laakiin waa laga jabsadaa. Okay, marka waa kan iyo jabtay? Maadaama YouTube-ka iyo Facebook-ka siiba Facebook page-ka dhaqaale badan laga sameeyo, ma laga yaabaa inaad ka faa'iidaysatay ee aad soo gasho adoo fiirinaya fursadaas dhaqaale social media maadaama ku jirtid? Ma laga yaabaa inaad ka faa'iidaysato. Okay, nolosha dhalinyarada reer TikTok oo dhan waxay u badan tahay inay TikTok-ka kaliya ku ekaadaan. Marka laga soo gudbo game-ka, ma uga faa'iidaysataan inaad xayeysiimo ku samaysaan magaalooyinka aad joogtaan si uu dhaqaale idinkugu soo galo? Haddaba dhaqaale waxaan ka helnaa badanaa xayeysiimada, dukaamada, carwooyinka, waxay noqotaba shirkad hadday noqoto xitaa xayeysiin waa u sameeyaane. Xayeysiintaasaan kaga faa'iidaystaa TikTok-ga lacagteeda iyo dhaqaaleeda, xayeysiintaasi dan waa isticmaala. Shushu Cabdalle, aad iyo aad oo mahadsan tahay maadaama aad iga aqbashay wareysigan quruxda badan leh inaan kula yeesho. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Ballanteena waxa waaye adigoona midibkaaga bedelin inaan mar kale kulanno insha Allah. Insha Allah. Peace and love.